qofkan magaciisa waxaa liraahdaa Jordi Mayo. Xilligan waxa uu ahaa 19 jir, xilligana waa 22 jir. Ha, waa isla isagii, waan ogahay waxaad isleedahay, yacni qofkan ma isagii aha. Marka farqigan 3 sano u dhexeeyo ama 2 sabir u dhexeeyo ayaa wuxuu yahay sheeko la yaab leh oona ah mowduucina maanta ama muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Oosay, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idinla ku maasiitaysay marwalba aad la socotaan muuqaalada channelka aan kasoo deyno, sababo la garanaysaan una sheergaranaysaan qofka cusub channelkaadu kusoo biiray, waxaan ku leeyahay soo dhawaa dhammaantiin aad iyo maasiitiin. Okay, waxaa jiray maalin dhaweyd muuqaalku ahaa ma xasuusto, qof ayaa wuxuu soo yiri, maanta waxaan ku mashquulay sawirka gadaasha ku dhigan, meeshaasi sawirka maxaa ku qoran? Marka haddaan ku geynayaa ka dheere intii shalay ha yani kule waa iska hadal yaro maaragtay motivation ama dhiirigelin ah, waana sax sida aad shalay ahayd, meesha shalay joogto, wixii aad shalay samaysay, yacni si un talaaba lah ka dhigay, yacni meeshaasi ka soco oo meeshaadii ha taagnaanin, laakiin dhanka wanaagsan ama dhanka fiican uga soco waa mina talaabinta qaadid gadaal ha u bixin. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay, marka sida aan hordhac kusoo sheegnaba, wiil Americana magaciisa la yiraahdo Jordi Mayo. Yacni haddii aad bilowgi isweydiisay maxaa ku dhacay wejigiisa, yacni siduu isla qofkii ku yahay, yacni waa sax, haddii aad istiri qofkii ma ahan waad saxan tahay, sina waa u saxan tahay, macnaha ma wada saxni, laakiin yacni sidaad ku saxan tahay waxay tahay waa isla qofkii laakiin isla wejigii ma ahan. Wiilkan ayaa 2018 taariikhdu markay ahayd bisha 7-aad ama July, isagoo 19 jir ah, ayaa waxa uu isku shaqeynayay 2 shaqo, macnaha habeenkiina mid uu shaqeynayay, maalintiina mid uu shaqeynayay. Way dhacdaa marmarka qaar, haddii aad qurbaha joogtid waxa waa mararka qaar way ku qabsanaysaa oo aad isleedahay wax xalli, yacni maaragtay da lacag raadisi yaal, yacni waa xaalada ku geyn karta, lacag waa la wada rabaayo haddiise, laakiin lacagtii la shaqeynaya meeshii loo wadayba waxa waaye la gaari waa laftirkeedana dhib ayay leedahay. Hadda sida sheekadan oo kale, wiilkan marka shaqadiisi maalinnimo ama galabtii ayuu soo dhamaystay, haddana tii habeenkii ayuu aaday, haddana tii habeenkii ayuu soo dhamaystay. Sida aad fahmi kartaba marka aad iyo aad ayuu marka xilligaas u daalan yahay, haddana sidaasay tahay ayuu gaarigiisa soo qaatay oo waxa uu soo aaday gurigiisa. Balse yacni marka aad daalan tahay, kulley dadka inkastoo ay ku kala duwan yihiin, haddana waxa waaye gaari markii aad wado, yacni waxa waaye waad hurdi kartaa, hurdaa kula tagi karto. Marka gaarigii ninkan isagoo wado ayay markaasi indhihiis isgaleen, maadaama uu aad u daalnaa, sidaa darteedana shil ayuu galay. Shilka xitaa adigoo soo jeedid oo maaragtay indhahaaga ay furan yihiin ayaaba la qaataa, yacni adigoo indhahaaga isku jireen ama si u hurday second baa laa ka dhigay. Haddii gaarigii uu kula rogmado, yacni isla markii indhahaas oo kale furtid wax ma kala garan kartid, yacni waxaa sameynaysid wax kale ma ogid. Marka xaaladaas oo kale ayuu ku dhacay. Marka haddana gaarigii yaa la gubtay, gaarigii markii uu gubtayna waddo oo maaragtay dee gabaari badan socdaanna way ahaydo, dada isla markiiba soo degeen gaarigii, yaa maaragtay ninkii waxa marka ay noqotay in laga soo badbaadsho, isagoo ololaayo ayaa gaarigii laga soo saaray. Marka ayaa waxaa dhacday in jo wejigiisa ama jirkiisaba guud ahaan 80%-kiiba uu gubto. Wejigiisa marka hore qaabkan ayuu noqday oo wada faashada saaran sidaad u jeedaan, yacni waxa waaye wuu karay, wuu bislaaday. Xaaladaas ayuu ka gudbay xaaladda markaasi marka uu raysashada gaariba, xaaladiisana waxay noqotay sidan, yacni wejigiisa isku soo dhacaamay, xitaa indhaha waxaa markaasi daboolay hilib kor ka soo dhacay, macnaha wejigiisaba wuu isku dhalaalay, wuu isku melti garoobay, yacni gacmihii sidaad u jeedaan, farihii iyo wixii dhan markaasi waa ay gubteen, gacantii waxay noqotay yacni wax oo gumac oo kale ah, sankii guud ahaan wuu gubtay, dhagihii sidoo kale waa ay soo dhaceen oo waa ay gubteen. Yacni waxa waaye adiga 80%-kiiba jirkiisa gubtay marka lagu leeyahay waxa waaye wax u haray oo saas u badanba ma jiraan oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa jiray dhaqtar magaciisa la yiraahdo Eduardo Rodriguez oo markaasi ahaa dhaqtarka khaaska ah ee Jo. Dhaqtarkii ayaa waxa markaasi Jo u sheegay in keliya uu hal xal jiro, xalkaasna marka uu noqonayo in wejigiisa iyo gacmihiisaba lagu sameeyo wax la yiraahdo transplant, macnaha in la bedelo qof kale gacmihiisa iyo qof kale wejigiisa in lagu dhejiyo. Marka qofka uu bukaan noqdo, bukaankaasoo isbitaal jiifo oo yacni xubin ka mid ah xubin kale oo bini-aadan markaasi ku jirto, sida keli oo kale, wadno oo kale, waxyaabahaasi uu u baahdo in markaasi lagu rakibo ama lagu talaalo,
in waxa ay noqonaysaa waxa ugu dhibka badan, waxa ugu adayga badan ayay noqonaysaa. Ayadoo qofkii yani ku huri lahaa oo ku dhihi lahaa okay, wajigayga isticmaal qaado ama gacmahayga isticmaal hadii aan dhinto oo aanan la helaynin, ayaa haddana waxaa sii jirta weli haddana in la isku sii raadinayo maaj, yani wixii ma isku soo baxayaan ma la isku heli karaa, isku dhiig ma yihiin waxba isku leeyahay yani dhanka iyo medicalka shaqadeedana maahane. Laakiin inta markii aan adiga maarkay articlekan aqrinayo ku saabsan intaas ay ahayd, ayadoo maajinkii la raadinayo haddana qofkii la raadinayo marka wixii waxay noqonayaan wax adag. Sida darteeda ayaa xitaa sanadkan 2022 bilowgiisan umaleynaya waxaa jiray nin magaciisa waxaan umaleynaya Martinez wax saas in la dhahay, uu ahaa lagu rakibay markaasi ama lagu talaalay wadne doonfaar, yani tijaaba lagu sameeyay qof wadnaha ka xanuunsan ahaa, kadibna waxaa lagu talaalay markaasi wadnaha doonfaarka. Yani maadaama wadnaha bini'aadinka oo lagu sameeyay ama qofka lagu talaalayo aan la heli karin, yani wax la heli kar markaasi uusan ahayn, hase ahaatee ninkii adiga 2 bilood ayuu noolaaday kadibna waa uu geeriyooday. Marka haddii ay noqoto waji keligiisna xitaa aad ka hor barnaamish ayaan maaragtay sidoo kale xitaa aan kasoo sameynay wajiga xitaa keligiisa yani wuu kasii dhib yaraan lahaa ninkan xaaladiisa, sababtoo ninkan xaaladiisa keliya ma ahan waji waxa la raadinayo, waxa la raadinayaa waji iyo gacmo iswato, yani ama hadaysan iswadin xitaa markaasi ah yani wax qofkani maajgareena markaasi lagu xiri karo dhiig ahaan iyo si kale ahaan iyo kulli cabiri, marka waxa ay ka fiirsanayeen qolada caafimaadka ayaa jiray. Haddana nasiib darro kale xitaa waxa jirtay markaasi soo hoos gashay 19kii sanadka markuu dhamaaday 20kii waxa jirtay markaasi haddana in uu bilaawday ama 19kii dhamaadkiisaba COVID-19 markii uu bilaawdana dhaqaatiirtii oo ninkan hawleysi waxa isku mashquulsanaydan waxay noqotay haddana markaasi arrimo emergency ah inay galaan. Hase ahaatee si kastaa haddana ninkan weli yani donorkiisa ama qofkii oo ku tabaruci lahaa wajiga iyo gacmaha weli waa la sii raadinayaa, ugu dambeyna nasiib wanaag qof ayaa loo helay. Kadibna yani waxay noqotay markaa in operationkii la sameeyo. Operationkan waxaa la yiri markaa dhakhtarka markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay 104 yani maaragtay dadka oo dhanka caafimaadka ka howlgalaa oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jiro ayaa maaragtay kaga shirnay yiri arintaas sida aan u sameyn lahayn, yani meeshaan wax kaga bilaabi lahayn hawshaas, yani aad iyo aad ayaana markaasi loo muraajacay. Muraajacadii kadibna hawshii markii la qabanayay operationka markii la qabanayay waxaa hawshii markaasi fulisay 80 qofood, 80kaas qofood oo markaasi 44 u kala baxay, kuwaas oo half markaasi u tagay qofka wajiga iyo gacmaha laga soo jiray laga soo qaadayay, halfka kalena markaasi joogay ninkan maartay markaasi la joogay asna diyaarshay si oo maartayda waxaasi kulli on time loogu sameeyo. Ajiib, 23 saacadood operation socday ama qalliin socday kadib ninkani waxa lagu guuleystay markaasi in talaalidii wajiga iyo gacmaha loo sameeyo. Labada waji aad isku arkayso oo kana midkii hore ahaa kana midka dambe ahaa yani waxa waaye dhexdooda waxa u dhaxeysay sheeko badan, oo weliba xitaa midkan dambe inuu helo ninkani uu aad ugu faraxsan yahay, sababtoo markii aan ku dhaho wajigaana waa 19 jir, kana waa 22 jir, isla markii waxaad ogaanaysaa oo aad isdhaheysaa oo wajiga yani qofkan duqub uu egyahay yani saanu noqday oo kale aad isdhaheysaa. Laakiin xaaladda lagu helay intaas biinay dib u soo laabato waxay noqonaysaa wax cajiib ah. Sida darteeda Jody Mayo qaliinkiisa ayaa waxa uu noqday sida markaasi rekoordka la gelshay, qaliinkii ugu horeeyay oo ah waji iyo gacmo wada socdo oo qofka lagu talaalo misana guuleysto. Ugu dambeyna bilo kadib, sanad kadib, 2 sano kadib, Jody Mayo yani waxa waa weli qof dhaqmaayo socdo, xitaa waxa liin markaasi jimicsi ayuu sameyn karaa, waxbuu qaadi karaa, waxbuu hagaajisan karaa, wuu hadli karaa. Dhowr TV email kala duwan ayaa markaasi laga wareystay uu yimaaday oo xaaladiisan markaasi uu kaga warbixiyey, una sheegay caalamka sida ugu faraxsan yahay inuu nolosha Janis labaad markaasi uu helo. Ugu dambeyn muuqaalkeena xaggaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin inta muuqaalkana daawateen. Inshaallah inta muuqaalkana aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa. Nabadda.